iyadoo maalmihii ugu dambeeyey si aada loo hadalhayay xaaladda dhabta ee ku sugan yahay cisbitaalka TPD ee magaalada Borama ayaa waxaan saaka u kuulgalay xaaladda dhabta ee ka jirta cisbitaalkani. Haddaba markii aan saaka dhex istaagay cisbitaalka TPD ee magaalada Borama ayaa waxaa iyagu hal mar isku soo baxay shaqaalaha iyo bukaan jiifka ku sugan cisbitaalkani. Shaqaalaha ka shaqeynaya cisbitaalkani ayaa iyagu waxay ka cabanayeen mushahar la'aan oo ay sida ay sheegeen ay ugu dambeysay muddo 7 bilood ah. Ugu horreyn shaqaalaha iyagu la tacaalaya bukaankani oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen muddo 7 bilood ma uu cakiran yahay shaqaalaha TPD-da. Haddii aan nahay muddo 7 bilood wax mishaar oon haynaay ma jirto, cid noo maqan iyo cid aan wax ka sugaynaay iyo cid warbixin aan ka haynaay midna ma jirto. Kolkaan weydiinay idhahna waxay iga halkuu ku maqan yahayna waxaa lana leeyahay in dowladdii iyo wasaaradda iyo hay-addiiba isku maqan, wasaaraddiina warna ma siinin, hay-addiina warna ma siinin. Kolkaan waxaan noqonay uun maxaa geed haad waay cidan la cidaan u shaqaynayna iyo cidan waxay ku maqan yihiin midna ma garanay, dowladna warna ma siin, hay-adna warna ma siin. Markaa waxaan codsanaynaa in maadaama dad shaqaala aan nahay, kiradii guryaha lanagu leeyahay, guryihii waa lanaga saaray, biilashii waa lanagu leeyahay, waa lana wada haystaa, wixii yaraa inu soo shaqeynaya annagoon marka horeba mishaar hagaagsan aanaan qaadanayno $100 iyo waxaan dadba qaadanayni oo ummadayada u shaqaynayni iyo haddana wixii aan laanahay. Markaa taasina waa nasiib darro. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliland iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi inuu arrintaa ka hawlgalo oo hoos u eego dadka iyaga masaakiinta ee shaqaalaha 900 qof baa nahay 900 qof wax mishaarka iyagii 7 bilood cidan la cid ku maqanya ma garanayn. Doonayna wixii dowladii inay wax noo qabtaan 7 biloodna bilaa mishaar baan nahay wax la noo qabanaya ma jirto, wax maamulo meesha noo joogaana ma jirto. Hawl joogo madaxweynaha iminka cusubi iyo mishaarka iyagii wax ku dhacay ma garanayno. Markaasaasaanu doonaynaa inaad nooga dadaashiin dhammaan. Waxaanuna bisha maanta bisha 7 2020-keegii baan ku jirnaa. Marka waxa loo xirjo noo maqan ma jirto, maamulkayga laftidiisa waa kaaymiga kula aan waxba laygama duubayo. Dhankooda bukaanka ku sugan cisbitaalkani oo iyagu u khaas ah cudurka TPD-da ee iyagu xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo cisbitaalkani ayaa iyagu iskugu jira kuwa meelo fogfog kasoo doontay daawada islamarkaana u hoyda cisbitaalkani. Waxaana ay sheegeen in hadda laga jaray islamarkaana ay waayeen cunadii ay ka cuni jireen cisbitaalka oo ay ku noolaayeen muddada ay qaadanayeen daawadooda. Halkan waan jiifnaa wax dhaqaale ah dadku kuma hayo. Midda kale dhakhaatiirtu waa gelin way noo samirtay kheyr allah siiyay, waxaan iyaga mishaara ma ay hayaan sida ay ku faafaan oo ay wax u doontaan meesha maadaama ay ku hayn waxay cunaan waxay cabaan. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa dadka buqtada in raashin iyo wax ay dee ku joogaan bugta ay magaalada xanuunka u faafin ay kaga joogaan maan lahay asalahay dadka beeshinka ee jeefa ee bukaanjiifka annagoo ah waxaa dhacday dawada waa lana siiyaa waan haysano, laakiin raashinkii boorashkii arabakhidii midna wixii raashin ahaa la karinayay waa la leeyahay. Badihii u goostay ee laba dawaala waxaa la yidhi ninkii laba dawaala ahee irbada doonaya Hargeysa usoo tegi, Hargeysa ma usoo tegi, markaa maxay tahay dhakhtarkaagana kaana keen taana waa la waayo oo kaniinkii maahina irbadihii ma jiraan. Kolkaa dowladdu si cadaalad hadday ka talinayso oo xuquuqda wax noo hayso aad buu beeshinku u cadilan yahay. Baahida iyaduna aad bay u ballaaran tahay. Mushaarkii yaraa qolada dhakhaatiirta ama wax la sii jirana waxba ma hayaan ilaa 7 bilood. Moraalan beeshinku ma hayna oo niyad jabsanahay wey. Waxa weeyaan isbitaalkani waa isbitaalkii dhaxanta weeyaa TPD-da. Waxa horta dhacday oo meeshan ka jirta baahi aad u ballaaran oo kala duwan baa ka jirta. Baahida bugtadu waxa weeye baahi caafimaadka hawi matay dawo un maahayna dhaqaalaha kolka hore lagu hayni jiray. Dhaqaalihii lagu hayni jirayna waxa soobay horta marka koowaad shaqaalihii badnaa ee halkani joogayay wax mishaaro u qaatay ma jirto. Mishaara la'aantii moraalkii baa ka dhintay dadkii shaqaalihii ahaa ee halka dadka ka shaqaynaya. Qof hadduu buko iminka wax dul iman karaya habeen iyo dharaar ma jiro. Halkaasay iminka dadku wada joogaan oo daranyo darteed hay la wada jiifaan. Dad waxaa jira hanan arqab meeshan ku lahayno cidu imin. Wax kale oo si lagu hayaay meeshan haba yaraatee ma jirto. Dadkii kale qori xaaba oo iminka wax lagu kariyo waa la waayo, haddii la helo kiis yaroo boorasho lagu kasho waa la laayay.
لكن عشان كي بقى نقوم لا ده كي شغال هي إنه شغالين يا دوك إنهم مرينا ضد طوب لا ما واحد هم كان مشاركي والقى واحد كعصنا هنا ضد دوس يعني ضد صار واحد كعصنا هنا كان مصبي كان كعصنا هنا أنا ملاك أنا راشنكا يو ضد ده يلعب وجمال عمر تبع تلفيشك عالمي بدعس 24 تي في مقالة دبورة ما